مهما كان كرون كديار ده إقاله مجانا ده عاصمة دهرجيسة يا مانتا حري فنان كقمر سوغاني ماركي حبس جو كسو بحي أي الله دي ورباهنتا يسقون الفافا هي سؤال كي سو كجي من نيروبي يسدو كره حالة ديسا إن وندو هولال كي حال قوة دقيقة هاي ما شاء الله كان مجالا ده يدي بتشوقنا هرجيسة عدي الحمد لله كان إن حيا بها أن لصف كل ميبا بدناين إن محايا هيدي ee kulli toleen ina marbaan inaan si fiican u waafiyo wax walba oo go'ramo ee laakiin wax dhibaato aan qabay ma jirto ee imaxna magaaladii baan joogay wax dhibaato aan taqab qaba ma jirto alxamdulillah kan ee wallahi taa horta xariiq laba oran karo ee yaani waxaan bay aan u arkay inaan ciidankayga iyo ee dadkayga daan is xog wareysanayno aan is salaamayno muddo yar oo baan joogay ee marka de xariiq ma hayna adigu ciidankayga baan iska la sheekaysanay inta la joogay waanu kala xog qaadanay markii dambana la soo fasaxay fanaanka ayaa marka la weydiiyay taageerayaashiisa amaatada waxa lay malaa'igta haddii jiclaato qof walba barta joogan ku salaamaya salaan qaaliyan hawadeed isla marnay qabar maanta si wanaagsan baa magaalada lagu soo dhaweeyay magaaladiisa buu joogaa dadkiisa buu joogaa si fiican oo qurux badan ayaa lagu soo dhaweeyay madaarka maxayda in yarun buu joogo nasasha oo waqti la qaadanay maxayda askartiisii maxayda maamulka madaarka ka jira waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa ciidankii maxay ahaayeen kasoo banbixiyay magaalada Nairobi sida fiican oo quruxda badan maxay ahaayeen la soo shaqeeyay sidoo kale waxaan mahadcelinaa dadkii bartan ku soo dhaweeyay xaaladdu way fiican tahay alxamdulillah baalmi buu ku jiraa habi weeyaan dhamaan ehel iyo asxaabta si wanaagsan oo qurux badan baa loogu wada yimi aad iyo aad buu fiican yahay.